gorshagtadu markay ahayd labaiyo tobanka habeen ama lix saac oo habeen oo xalay ayaa lagu dilay gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan isgoyska ex kontrol afgooye halkaas oo ay ku rasaaseeyeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka oo shaqadoodu tahay hubinta gaadiidka bartaasi ka gudbaya allah u naxariistay qofka aan ka hadleyno waa madaxii hubka iyo rasaasta guutada toddobaiyo tobanaad ee ciidanka komaandoska gorgor ee militariga soomaaliya قیب تودا که هول گشه مقال دا حرر دیره اد دولت جوبلت که جلم دو لب حدیقله عبدالقادر محدین آدن وحاؤ کم دها اسکرتی دوانو دلعسیه مدحونها دولت دا فدرال که از حسن شق محمود مركي و باقنهی مقالوین که حرر دیره ی علیره جلم دو اهل دا مرحوم که وحاؤ in geerida wiilkooda ee difaaca qaranka u shaqaynayay ay maqleen saakay kuwii dilayna ay goobta ka baxsadeen ma jirin sabab kale oo keentay in la gooyo naftiisa marka laga reebo in ay kala degeen gaari nooca raaxada ah ee uu saarnaa kadibna ay ku dhufteen rasaas ka haleeshay ilaa iyo saddex meelood oo ka mid ah addimada sare ee jirkiisa meydka marxuumka ayaa la geeyey xarunta c ai d da ee dowladda federaalka oo ah goob dambe baaris ah waxaana kadib loo gudbiyey isbitaalka digfer ee magaalada muqdisho halkaasi oo talaajo la geliyey muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka waxaasi joogtaa oo aan kala soc lahayn uga dhaca dilalka loo geysto qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo dhinacyada u shaqeeya dowladda federaalk ee soomaaliya kuwaasi oo ay qayb ama door ku leeyihiin isla ciidanka dowladda federaalka shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah